قيبتي دي فرات مركا قار قيبة هم بكل اللوبة مفانتين انت قصة فهد وقودة قلين وحاربا اينا كجواب سؤال مروا البصو نقن قطو ايان اي اذيق قصوين كسو مالي لان ما سو قد بسيد ان بضن واك جواب مركا مركا لاي مركا لان ربا اينا كو عد عليو وحاربا اينا اذين كدا دعيو سو مالي لان هدين قطو قبل هذا سو مالي هدين قطو مثلا سناك سول لاس عانوت ان محالة دها سو muqdisho hanoqoto gobolada ha noqoto hargeysa ha noqoto jabuuti ha noqoto waxaan umalaynaa meel aan qiso idinkaga soo gudbin ma jirtojbtilakmaqliadanasatahay waa idinkaga soo gudbiy qisooyin jabuuti kadhaca marka marka qofka uku dhaho meesha aan kasoo jeeday iyo qari waaaa ku qasbantaha inaa qarisid in badanna wabaa la xiriyaa hadii aandhaho kale qaybaha soomaaliya kamid ahay ka dhaxday waa iska caadi hadii aan dhaho muqdisho muqdisho waa meel qof kasta uu dego ayadana waa iska caadi laakiin gobolada hadaa ku dhawaaqo argeysuaq jabuutiduaaaq waxawaay qofkii qisadii uu qarinayay ama dadkiisain ogaadaanusrabin inay shabadu taabataa laga yaaba mida kalena dad waa arkay kale oo lagu dhegdheganyaho annaga gobolkeenaad ka sheekaysaa dhibaatadiisa soo gudbisaa la dhahaayo ani anoo taas ka ilaalineyna haddana ani shaqsiyadaydiio aqligayga waxaan jeclaystay in qof walba oo soomaali ah qisaduu iisoo gudbiyana inaan ka qabto mmarkay dhacdo inuu qofki qarina inaan u qariyo marka si aan isku jeclaano qabyaalad iyo qurunna aan uga fogaano sidaas darteed ayaan inta badan waxaan u qariyaa dadkuna ay soo codsadaan meesha qisadu ay ka dhacday mararka qaarna anigu aan qariyaa oo aan dhahaa qaybo ka mid a soomaaliya markaa maqashid qeybo kamid a soomaaliya meel qaasaa la qarowayaa bahasha iska fahan waa rajeynayaa mar kale inaysan su-aashaas igu soo laabanin soomaaliya ka koone ka koone mashriq iyo maqrib meel aanan qiso idinkaga soo gudbin ma jirto soomaali meeshay ku nooshahay oo aan qise kasoo gudbin ma jirto dhagaha ma furte waarajynna su-aashaas igu soo laabanin waana mahadsan tihiin inaa ka jaahil baxdeenna waarajiyna waxay qisada fahad noogu dhamaatay markii fahad gabadhii iyo asagu aabbihii sheekadoodii ay gaartay adeerkiis gabadhi sidii looga furtay ha laga furta ma xumee biilkii loo soo diri jirayna layiri ciida xun nin ragoo labaatan iyo dhowr jiraa tahe ilaa iyo heer jaamacadeedankusoo gaarsiiye isku filnaa waxaa ii bilaabatayuu dhahay <muchas> guri waxaan horta deganaaba dadka qaniga ah dadka qurbaha kasoo laabtay oo dhaqaalaha leh xaafadaha ay degaan markii laga soo tago yan wadankii hooyo oo dadka qurbo joogto wadamadan carabta oo kale ay ku nool yihiin dadka qurbaha kasoo noqday ingiriiska yurubta qaybaheeda kala duwan widen maraykanka kanada meelo waxay degaan markaa o qaali a dadka shacabk wadn noolodaljoogaa xaafad iska shacbiyao raiisa ay degaan ani mark waaa deganaydhahay xaafada hayga madaaa halxabadguriga sooaodaa adgu wuudhaha abad gadqamirod badn adgu wuudhahaabacdi xaafadihii hayga ahaa waxaan ku qasbanaaday inaan ka dago meel ka saqeeya ma aaano wlig o alhaadnkasoogalaaq isuma aanan dayin hadaan jaamacad bilaabay ma aqaana meel risiq kale gasoo gelikaro gurigaaaurigaguri aaliya wuxuu dhaha aniga keligay inkastoo hal wiil aan kasii kiraystay abawaxaa la i kredhaa guri isku go-anoo labaqol iyo fadhigiisa iyo jikadiisa iyo aduunkiisa uu isku go-an yahay laakiin anigaa waxaan jeclaystau dhahay wehel inaan hole oo <muchos> wiil kale oo arday ah oo isaguna wadanka ku cusbaa aa ir ila soo deg dhaqaalahana intaa awooddbdjag waxaan wiilkii ku iri ni gurigan haddaa wada wareejineynana

aduunkan waa isbedeli karaa adeerkan waa dhima karaa wuudheeraa karaa weji kalo kuula soo bii karaa adigaaba sheegysialyaa su-aa qof duruuf ah -eh. waaa laga yaaba wiil duruufaysan -eh ad kontadoor loosoo diro amgabar duruufaysan oo xaalad dgubaranama xaalad adag ku jirt toban door in aa, wa a higaaiurali iyaada ku yeedaliiska aadinta aad iyo maaaishatig aesoo qaaday iyo

oo wuxuu dhahay xaafadaha shacabkaa iska raqiiska degan mabayaqaaninba maaayadinta atagoun laga soo gato mabayaqaaninba boqolkiiba ba sagaaan waxaa laga yaaba ama jimcaha ama mark jaamacadakusoo daaaaninmaaayadwaa unaan inta kalergbmiaagurigounaradaanadaafadana In way iskala qaybiaan anagu nadaafada naagshaqaalanoosoo gasho dharka hadaan dhaano

nn dlar ugu yarahda qol ku kiraysa lahaa ama nuskeed ataaaalahlkukirays o qofla degaysi oabaanenaeerku inuuiadeerkuna inuu aniga cunaqabateeyo o isagu dhaqaalihiga goosta iyguma ekayne adeerada kala dhan kuwa qurba joogaiyo mid walbauu iga rakaatiy mid wlbawyii ninkaasma ujeediin waa jisaar aniguuna saas ii galay nin walba oo uu soo taleefon galeeyo yuusan taleefonkaba ka qaban hadduu ka qabtanayuusan dhaqaale sin waanir dagahisu tashto noloshu waxa ay taha arko meerwalbasaasabaliga rakaatinamabahaysakankii intaa horta aanaan gelin oo sakana la ii sheego jaamacadda ah waxaa isigu yiri bal taleefanadii garaaco adeer walba wuxuu yii mid adeer ku-xigeen ah mid adeer saddexaad ah ninkaan waa nin dhaqaale haystoo laga wada dambeeyo lacagtaqofaada aheena kaa dhigaane waaba ninla yiri yaana wax la siin albaab walba waa iga soo xirma waxaan ku qasbanaado yiri fahad inaan jaamacadda qolal ardayda ay siiso inaan dego kabaxdiy waxaanku fakrdhaha ninyahw jaamacadda inta aad ka dhamayneysid sakankaan hadaad ku jiraysid nolol ma ahane bal adugu nin wax soo bartana waa tahe wadanka wiilashu iyagoo inta wax soo barteen hadana wax baranaayo ee ka shaqaystaan maa iskudayd inaa shaq fiirisid jaamacada marka waxaa la xirayaa sanadkiiba laba bilood meelahaasa la xiraa mararka qaarna hadii aad mal kalead xaafadaha dhexdooda degantahay shaqa habeenaa heli kartaa adjamabaaad duurmara maata albidhwahataa adgu anad axa ku jiradhaha sakanki oo aan macaaday oo cunnadaa rabta aadan helaynin oo cuno laa walaaa meesha laga cunaayo oo xaaladii oo dhan igu adkaatay oo kontonkan iska daaya tobankan doolar ku dhimo cid isoo dhahaysa aysan jirin ah duruuftii aqli ii yeeshay wa nin ragaa ilaahay kaa dhigay jaamacaddan beri haddaa dhamaysidna aqoontaada ku shaqaysa doontaay hadda aqoontaada yarta amaa ka faa-iideysatid ibamli aeyiilaa wuxuu degan yahay xaafadaha shacbiga laba qol ay deganyihiin isaga io aar wiil qowiil la degnyii wgu yii jaamacada markaa ka baxo ooduhurkii guriga aado oo xoogaa aanasto oo qadeeyo waxaan aadaadhaa casirkii saqo habenkhaqo kale wbldahoyad waxaajaamacad ka biyiil ldsomlijoggoboaaoma unool aniga wuudhaa nafsadyda waa maareeyaa dhaqaalo intaasaa keed i ah waagiyaa igu beriyou dhahay aduguo naf kuguma jirto miyaahaan isdhuhu dhaha ninkaase muxuu ku dheeryahay kaaga sii darana wiilkan waxbarashada hadii aan isdhihi lahaa waqtigii waxbarashado meel kala geliyey kaala araguu ku yahay maalinkaasaan go-aan waxaan gaaray inaan allalehe aniguna naf inta isgeliyo wadada wiilkaan u raaca inaan raaco jaamacadayaa la xira markijaamacadaaninkan xaafad walbo waa uu kasa dantu waxay iga dhigi doontaa yfdhaafahad nin ragmeed nin ragmeed dhaafay kabaxdi waadhaddaa jaamacadmarkla xiray aanwiilkii inta xiriiriya waxaaku iri shaqo iisoo raadi shaqada marka waxawaay dadka qurbaha kasoo laabtay oo wadamadan afrika kala dego ilmahooda waxaa loo aadayaa guryaha gurigaa wax lagu baraa waabaray qur-aan waaabaray engilish waaabare carabi qof walba wii markaas aqoon leeyahay saqaaa dalbanaa walaoo hlahaaadgumark bil camal aan iskaabuleynay aan deemanqata aii lacagan meelaka sugaye oo aan hooyada dhinaceedi int u cararay rajo iyowax kliya ay jirto ooreer abtiyaal iyo au carar raje ay jirto laakin aa isleeyahay meesha waxaa kusii degi laheyd halkaas haday kaaga imaato inta deg jaamacadda ku xareysnaani sida wiilkan suubiaaubibilaabainaniguna xaafadihii aan ka shaqeeyo waxaaba ii bilaabatay inaan faraheyga dhunkado jaamacadda intaala furin raintashaqysta oo aniguna sidi kale lacag meel dhigtay aan hooyada waxaan u bilaabay inaan lacag u dirou dhaha wadanka aan ku nool ahana waa wadan markaas iska raqiisa qofka hadduu cuntada guriga ku karsado oo dad a isla sheergareeyaan oo cuntada ayagu ay karsadaan oo maqaayado iyo faataal iyo moolal iyo aanan la aadin wuu kuugu filnaana wax yar oo markaaskusoo gala xataa waa uu kuugu filnaanaydhahe kabacdi markaa waxaa dhacdayuu dhahay sidii aan u shaqaynayay intii jaamacadda ay ka dhineed oo hooyaday dhaqaalo u bilaabay oo ilmihii qaybo kamida aanba kusii fakara ila dhashay inaan baadiyihii inta ka keeno oon magaalo keeno oon anigu garab istaago waxaa dhacday jaamacadda inla ii furay guriyaan kiraysta guriga aan kiraysanayo ma ahan guri dad aangu dulsaar aan ku ahay guri alaabtiisa ay wada taalo oo laba qol iyo kaala arag wixiisadhan qasaaladiisa dallaajadiisa aduonkiisadhan u dhamaystiran yaha ijaarte markaan ijaarta waxaaisiriu dhahay alelehe adiguna qol deganaaw oo qolkaaga ku kifaah qol kalena sii ijaaro qof nadiifo ardayo sidaadoo kale a ka ijaar halkaasad dhaqaalna ku samayn kartawaku arusan karta faamilurigarusad ka shubay jaamacadaydian sidii ku dhigaanayay wuuudhahay hoyadwaaau bilaabay biil intii jaamacadu aysan ii furminba kabacdi kama aanan goynin markii xataa jaamacadda ii furmatay sida wiilkiioo kaleaan sameynayay taa waxaa i sii raacday oo isii labaysay waxaan bilaabay dadka qurbaha kasoo laabanay inta aan eraboorko kale kadoono nin muqdisho markuka imaanay darawalnimada aada u yaqaan ahayn soo bartay inaan gaari kireysto iskudayo habeenadii aan dadka hakaadegarboorada kasoo wado guryo usii kireeyo adigu intaasna waxbarashadeda oneday aanan ka baaqaneyn ayadoo noloshiisaas isukay dabadheexsan tahay hadana waxaa la ii furay ilala ah in dadka loo dhammeeyo wadanka iqaamada lagu joogo aqoonsiga qofka wnasharciga u wadanka ku joogi karo qaababka loo dhameeyo inaa ayadina bartay adugu waxaan kusoo baxay uu dhahay fahad xidig qof walba uu yiraahda fahad ma aragteen kii shalay sakanka ku jiray ama jaamacadda ku xareysnaa ee cunada jaamacadda mugiyi wax kale aanan awoodin adaab sheegaysidba waa ismac salaameyne kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay gabadhii aan xiriirka lahayn oo aan magaaladii muqdisho dalkii hooye uga imaaday sidiiaa xiriirka kulahayn keliya intii jaamacadda sakanka aan galay ayaa xiriirkeenii uu daciif noqday kabacdi markii aan kasoo baxay sidiiaan xiriir ulahayn ayadiyaa waxay ugu tiri waxaan rabaa wadanka aada ku nooshahay inaan imaado waai maamnmaaa lifyjaamcamnwagu tiri maya jaamacad ma imaanay waaarabaa inaan kaaso agdhawaado nolol wadaagna waxsaas a waaan ku iri markaan isku filnaado oo laguhega ku istaago anigaa kusoo wadi doono ee ikaadi anagoo sidii balanteenii tahay ayaa markay xoogaa kasoo wareegatay maalin maalmaha kami gabadhi waa ila sheergaraysay in ay rabto iyadoo jaamacad ka baxday haddana wadanka aan ku noolahay inay ka shaqeyso oodana iyo duruufo faamilkeeda inay isbedeleeno ay soo wajaheen kabadi waxaan ku iri fiisaha anigaa waxaan kaaga dhammeynaa wadanka aan ku noolahay qaab lacag la-aan ah xiligaas adduunka siduu hadda yahayu dhahay ma uusan ahayn oo fiisaha qofka hadaad adigu u ablaygeray sido manaa tagtid meelaha laga xareeyo aaday u sahlanaa jirti gabadhi vsyaa u xareeyey adigu san bil ay ku qaadatay inay sugato kabacdi waa ay imaatay wadankii markay imaatay waxay ii sheegtay in hooyadeed iyo aabaheed iyagoo dedad ilmo waaweyn isku dhalay ah inay kala tageen in aabahood biilkii uu ka goostay aduunka waxaan la arkayn malahaan aabihii biilkii uuka goostay ilmihii wali kuwo yaryaroo waxbaranay ay ku jiraan inay rabto ina hooyadeed garab istaagto okay, wdhtikitka ayadaa iska bixisay laakin fiisaha anigaa u dhameeyey qaababka i meelaha la marmaraayana anigaa ka bixiyhaalaakin tikitka ayadaa iska biisay sooinkeda iywkusoo ambabi l wkugadgado laheyd aan u diray sidiian kabaxdi enaoo arta gabahwalad gabahi walaa ahd ee adeerkay u dhalay adeer horta ma uusan garaacin laakiin waxay u sheegtay inay rabto inay wax barato ilaa iyo heer jaamacadeed oo dhaktarnimo ah inay barato in aniga aanan dambi lahayn oo iyadu ay arintaasi keentay kabacdi adeerkii waagaa ku baryey wuxuu ogaaday fidnada inaysan aniga imaanin kabacdi waa isoo xiriiriyey waxaan ku idhi adeer haddii aad aniga hanti aada shala haysatay oo adigu aada isiinaysa iga goosatay adeer macaana ninkii wax kuu diiday waxba kaama uu samda in waxqabsuu ku yiri shala adeerkay macaan aabaheeyaad aheyd maantana waa aa tahay gabadhaadana siday kuu sheegtay waaye markaasuu wuxuu igu yiri waa bacda sanatayn laba sana iyo abaf kadib hadda xaalkaaga xaaladaydu iga waraystooo xaalkaagasee waayo wabaraadmahmawadayseoyiri adeer mayacaagii iyo suurihii isoo bartay dadnimo aanan xiligaas lahan amanniwa qabsan ara saqaysto dhinac baabuur ka wado dhinac dad waxka baro dhinac sagu wax ka barto ayaan adeer ahay haye biilkimakuusoo diraa maya biil ma ubaahn w nasii lahayd hooyadaysii markaan hooyaday baadiyihii waa aan kasoo waday ayada io walaalahay anigu markaa waxaan ahay meel walbo lacag lagu sheegay oo lacag aan dhilidkeyga ku shaqeysan kara lagu sheegay in aan lugtasaaro oo aana ka harin si nolosheyda aan tiir aanyan liici karin aa u noqdo dan waxaa dhaxde gabadhii sidiia xiriirkii usii yeelanay waxay bilowday waddanka aan ku noolahay in ay ka shaqayso

waaaku iri lacagta marka gabdhaha wadanka kunool lacagta ay shaqelaaaaqna inwaau ii aniga luga badano melwaba lugta lagale hadii beri aad xaaskayga noqotid aniga abwaalidkawaaa awood u diraayo ee sidee u aragtaa hadaa nolol wadaagno midda kale xaafadaha kashaqayn jirtay waxaan usoo helay shaqo ah in tigidhado kale ay jarto oo wiil aan asxaab ahayn dabar uu raadinayo tigidhada qaabkaas yhaqo awaau irtanaa kaaga macquulsan intii maalin banaag io ku gumayso laheed naagna looma shaqey kare anagoo macalin u ahaaba dhibkooda aragne shaqada noucaana gal shaqadiiay gashay noloshi isugu toostay waalidkeeda bilanaysay kaala arag kabadi nay waxaan ku heshiinay in aan isguursano markii aan ku heshiina inaan is isguursano ayaan waxaan gu-aaminay gurigii qaabka aan arooska u dhiganayno in aan ka fakarno halka aan degayno wixii aan awood u leenahoon dhiganayno annagiyo wixiioo dhan isla qorsheynay ayaa waxaa dhacday uu dhahay fahad wax aan filan waayey oo ku amakaagay oo nolosheyda inay burburto oo zeiro aan noqdo igu yani igu kalifi gaaray ilaa wuxuu dhahay inaa is-adkeeye maahane inaan gabadhii kala kulmay gabadhii wuxuu dhahay aan mustaqbalka ka lahaa ee gurigii aan anigu degi lahayn ani ayada nolo ku bilaabo lahayn aan soo qabsadoon ijaartay oo alaabtii inaan dhigana bas ay noo dhiman tahay ayaa waxaan ka qayb galay xafladda mehirkeeda iyo arooskeeda kaaga sii darane alaabta gurigeeda anigaa dhigayu dhah war iyo waxaadna uma haayo maalinkan ogaaday haduusan wadnouy istaaginoon dhiman u malaymaayo si sahal ah inaan ku dhima doono markii wuxuu dhahay ayadoo xataa meher ku dhacay oo aroos yan uu ku dhacay oo aan rumayso la ahay ayaa waxaa dhacdaydhahay markii facebook marba marka ka dambeysa sii fiiriyaba iyada iyo wiilkii iga soo horbaxaayaan ayaa waagu igu baryay kadib maxaa xigay gabadhaase maxaa kasoo bixi doono u dambeeyo la soco qaybta shanaad